برتان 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 برواخ قارني وحبرتان برتان وحبرتان برتان برتان برواخ قارني كنت على ونكسن بوضي يا رأس كافحة المعمضة يا أحي وحد قصوا لواتان برامج كان موقع الشذا وحبر الشذا وتضبات كيبو مرحل يضان وكلات كده وطان مغلبه يا شبيلة تضبات كان برامج كوحا عن ستوسة ان ugu booqanayna jaamacadda Hodmas University College oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho waxaan u kuurgeli doonaa waxbarashada jaamacadan iyo sidoo kale marxaladii kala duuna ee soo martay iyo sidoo kale hadafka ama yoolka laga leeyahay aasaaska jaamacadan iyo waxyaabaha xilligan ardayda dhigato ay ka bartaan jaamacadda labada kun iyo sagaal iyo tobankii ayaa si rasmi ah loo gogol dhigay madasha jaamacaddan si ardayda Soomaaliyeed halkan ay wax uga bartaan isla markaasina ay loogu soo kordhiyo waxbarashadooda maadooyin iyo sidoo kale waxbarasho kala duwan si jaamacaddan ay qayb uga noqoto jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee laga barto culuumta kala duwan ee maadiga ah waxaan hore u geli doonaa fasalada kala duwan ee jaamacadda si aan wax badan uga ogaano xaalka jaamacadda iyo sidoo kale marxaladaha ardaydu ay wax ku bartaan iyo isbeddelada marka jaamacadaha kale ay uga duwan tahay jaamacadda Hodmas University College nala socda waatahay daawadayaal wali waxa daawanaysan barnaamijka booqashada waxbarashada TV ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho hadda waxaan si toos ah u gudagelinaa mid ka mid ah fasalada ee jaamacadda Hodmas University si toos ah waxa u socda hadda cashir English ah oo ardayda ay qaadanayaan sidaad u jeedaan waxaan u eegi doonaa sida cashirka u socdo iyo sidoo kale anigu ardayda qarkood su'aalo weydiin doonaa. Right, thank you for coming and as we are going to continue with our class as usual, as you know, we have been learning so many we shall need to have a discussion. So tell me some of the elbow, the back part is then how about you? Social media is a big part of many young people's social and creative lives. Children and teenagers use social media to have fun, make and maintain friendships, share interests, explore identities, and develop relationships with family. Youth can get many other benefits from using social media. Digital media literacy, exploring and experimenting on social media can help you build knowledge and skills to enjoy online. Another benefit of social media is collaborative learning. Youth can use social media to share educational content, either informally or informal school settings or universities. Against social media is that they are poisoning our younger generation. Because of that, we have decadent and immoral and independent generation. And that because of the influence of celebrity. Who do a lot of bad actions who affect our younger generation. And when I say the influence, I mean a specific group of expatriate who had repudiated the custom and the culture. Social media platforms are a good place to express your opinions and to share your thoughts. Others, what do you remember
quickly, from what you tell me, this is where we shall pick our discussion, okay? Thank you very much. At Hodimas University, I came over here, that is in January. So from January up to now, 2021, I'm still at Hodimas. And I'm enjoying the place because we have different cultures and gaining different knowledge about the students, the way they learn, the way they adopt, and I adopt with them so that we can learn, because I came to teach, so I'm teaching the small students. All right, I may say as a professional teacher, one, you have to learn the background of the place, of the community you are in. That is, you learn the culture of the people, you learn how people live, how they learn, how they move on in different things. Then as a teacher, you employ different methods on how you can help the students. Whether they are low or high, then it's a teacher who has to find ways of keeping within their range so that you support them to the level they want to go to. Yep. Yes, as I have said, after learning the students' ways of learning, their culture, their background, it gives you a way of finding the different methods of teaching them. So far, after understanding who they are, I employ the different methods on how to teach them. So, of course, progressively they are moving on, they are catching up, and they are liking it, and they are doing very well. Madam, I think Yes, the little time I've been here, much as I've been enclosed, but at least I've learned some few vocabulary. At least I can greet in the morning, Swahonaxan. I can say that, Swahonaxan. I can say that. Oh, when I say, oh, you're so good, I love you, Wakjal Hai. Waxaan ka soo dhamaannay fasalkii luqadda Ingiliishka lagu dhigayay ee ardayda jaamacadda Hodmas ay wax ka baranayaan. Markan qaybaha kale ee jaamacadda ayaanu sii aadi doonaa. Waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah ardayda jaamacadda wax ka barata si aan wax uga ogaano sida ay wax u bartaan iyo sidoo kale waxyaabaha jaamacaddan ay ku doorteen. Nala socda. marka hore waa idin salaama waxaan idin ka imaad in fursadaan isiiseen jaamacadda waxaa ka dhigtaa waxyaaba badana ka bartaa ingiriiska ka bartaa waxaa kaloo ka bartaa jaamacad ahaana u dhigtaa bikilarkii waa ka bartaa koorso ICDL na waa ka bartaa oo koorso internationala diploma internationala waay so intaas inaan ka bartaa ingiriiskii meel fiican u mareya hadaan gaar sidoo kale waxaad ii sheegtay inaad jaamacad bajularka ku diyaarinaysid oo hadda ay kuu socoto oo ka waran qabsiga jaamacad iyo waxaad sileedaa jaamacadaha kale lagu boodaa wallaahi middu aasley waxaa waaye waxaa lagu wada dhigaa horta luqadda ingiliishka soo ingiliishkeena meeshaas wuu igu horumaraa waa sababtu ingiriiskii uu kor ugu kaco ugu horumaray taasa ka mid ah jaamacadaha kale waxay uga duwan tahay labkeeda aada u wanaagsan buwaag oo koorsiga buwaagta ugu dambeeyey oo dunida daabacadda ugu dambeysay edishinka ugu dambeeyey inaan wax ku baranayno akasay ugu dambeyntii mustaqbalka maxaa rajaynaysaa wallaahi
وحوناكتن رجينا وحابرتا باجلر اد فيرو سنسيتيف وا سايبر سيكوريتي سو وحارجينا ودن كينن دد او تخصص كاسستو ما ميجران من بدنا دي جران حارجينا ان عدلكي هو شغيدنا علمي برت كمل تقون دتك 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 علمي اوسرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وصابرين سيدعى المستر لكتو جامعة هود مسلم فاسيتي وحانا كبرتا جامعة لغة انجليش I think that لغة انجليش غرصرة ويوصر كعيسا سيدعى ويوخان لغة انجليش وحانا نوديك تمعلمين اجنبي مركا ايمانا هي الى هذا I think وحبتنا اسكي بدلي سيد لو ادكسر فوكابولري اند برونسيشن وحبتنا اسكي بدلي كان ايمان اسكي انا حابه اقول والله كنت انا طلبت انجلش كفاضش نو لغه انجلش ادي وقت كسبت جرامر كيس سفي عن ما وصل اخونين سيد فوكابولري لو ادكسر من انا اخونين هاو تو برونسيشن وحصل ان هذا يا برتي خد مسي نفاستي وحاقو دورتي صبتو ايه وحادي عن معلمين اجانب معلمين اجانب بواق تلقى بحينا بواق عادي افريكان اسمها بواق امريكان اه بواق تأكد ايه سكو تاني مكا بصوب بيرتك كده حاسكي كاب بدل البنك غير كاي وقبرة شغل سيد واحد بدنا سكي بدلي أنا ولي سكول ما دمينين لكن هو أصعد إن دمين مر كان ففر نخضر سكول إنجليش كو حيجة عارينا يا إن فهم اللغة ده خارو إنجليش كو كبحة ما أكو كل دون إتحان مستقبلك حرجينا يا إن أنا خلا دكتور مول بسرج كال دكتور because السويم ودن كينا ويكوير تا دكتور تقلين كا حدونا هنا كم نقطة دخاتير الصومالية قص حجر ضد بطن وأبودين هنا يكو سفران العك يكو سفران العك أخلين كوريان أو دمكاس هذا يو سد درد سي وغير عت قرشات كا حروينا ونقطة دخاتير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركوات حسن داديها برنامج كا بوقشدة قابها وحبرشدة أدي أبن كوسة دويننا أديكا إيو تيفيكا إيدا عدا شبلة إن كوسة دوا هذا كان معدا هضمس هو يجا أقونتا بربارينتا يكوب عينتا مسكحدة إن كان معدا هضمس إن بلوجي وحي كسب بلابطي قاب سومالوين كولج لورنجري أو dadka loogu talagalay qalin jabiyaasha ah in lagu baro skills kaas oo magaranaysa ay ku shaqo tagaan ama ku shaqo abuuraan kadibna fikirki jaamacadda wuxuu isku bedelay maadaama qalin jabiyaashi ay yihiin ama ay fahmi lahayeen fikradda ah waxa weeye marka aad qalin jabis kadib baad adana skills barnaamij si baran karta in ay u hawlgasho sidii ay u soo saari lahayd een ayaga laftirkooda jaamacad arday markaas ayaga jaamacadooda ka qalin jabiya saasayn ku imaatay fikradii in Hodmas University loo waxayo Hodmas 2019kii ba si waxaan ku jiraaday official ah looga diiwaan geliyay wasaaradda waxbarashada waxaa laga aqoonsan yahay gudiga tacliinta sare iyo hay'adda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo gudiga qaran ee tacliinta sare waxaa laga aqoonsan yahay een marka waxa weey hadeer wax isku bedeshay jaamacad een kulliyadaha kala duwan ee aqoonta wax barashada qabta sidoo kale een luqadahi iyo magarnaysa short courses ki iyo skills ki intaba wada oo qabta hadafka iyo ujeedada jaamacadda loo furay waxa bulshada kala wadaagi kartaa hadafka iyo ujeedada jaamacadda loo furay waxa weeye in la helo dhalinyaro isku kalsoon oo aqoontooda
iyo waxbarashadooda heerka ay gaarsiin ku kalsoon taas oo ay keenta ayaga in ay shaqo abuuraan oo waxa weeye 80% maadeen kala bixin jaamacada waxa la rabaa wada waa maadeen cusub oo la rabo in dadka ay skillskoodaas ku shaqo galaan oo ku shaqo tagaan marka hadafka koowaad waxa weeye dadka ka qalanjabiya Hodmas University inay noqdaan dad shaqo abuuri kara hadii waxa weeye ayaga shaqo abuurkii ay sameen waayaan in ay noqdaan kuwa shaqooyinkooda sida ugu xirfadeysan oo ugu macquulsan uga soo baxa shaqo tababar loo sameeyo jaamacadu kulliyadaha ay bixiso waa kulliyadaha aqoonta kordhinta dhanka hadii ahaato caafimaad hadii ahaato engineering hadii ay ahaato economics hadii ay ahaato education hadii ay ahaato social science hadii ay ahaato computer skills iyo wixii kale oo la magaranaysa accounting ki kulliyadii oo dhan way bixisaa kulliyadaha cusub oo aan dhihi karno waxa weeye dalka oo ku cusub yihiin jaamacadda soo kordhiseen waxa kamida architecture oo kale oo ah naqshadeynta iyo dejinta sida guriyaha loo waxeeyo oo la og yahay in magaranaysa Soomaaliya architecture-rada looga keenay dibadda sidoo kale waxa kamida ICT-ga ama magaranaysa computer science-ka qaybtiisa cyber security oo ah kulliyada ayada laftirkeeda ku cusub dalka marka kulliyadahaas bay jaamacaddu bixisaa ardayda waxa weeye ay siisaa dhanka kale luqadaha luqadda ingiriiska aynu hadda focus ka saareynaa laakiin markasta oo ay fursada sii badato in dadku luqado kale ay xiiseynayaan ayadana waa lagu soo darayaa dhanka kale professional skills-ka jaamacaddu ay bixiso waxaa kamid ah ama professional diplomas-ka waxaa kamid ah ICDL diploma la yiraahdo oo international ah oo computer-ka lagu talagalay iyo qaabka xafiisyada looga shaqeyn lahaa in lagu barto iyo diplomoyin ayagana loogu talagalay ardayda inay skills-kooda ay ku kordhiyaan iyo magaranaysa aqoontooda waxbarashada marka jaamacaddu short courses way bixisaa diplomoyin way bixisaa luqadda way bixisaa wayna bixisaa waxaan ku yiraahdaa kulliyadihii waxbarashada formal kale oo jiray oo ayada laftirkeeda waqtigeeda lasoo koobay aysan ahayn 4 sano laakiin 3 sano iyo 3 sano iyo bar lagu soo koobay way luqadda ingiriiska inta badan Soomaalidu waxay qayb ka tahay adduunkaba luqadaha aadka loo daneeyo oo qof walba ama waddan walba oo tagtin laisku fahmayo dadka jooga luqadaasi si gaar ah macalimiin ajaanib ah idinku ku bixiyo mise waxaa jira macalimiin soomaaliya iyaguna qayb ka ah luqadaasi oo dadka bara ama ardayda wax ka barata jaamacadda Hodmas bara xasan walaalo ku mahadsantahay su-aashaas jaamacadda Hodmas boolasiga maama garanaysaa ugu degan marka hore waxa weeye luqadda ingiriiska ardayda waxaa looga baahi tirayaa macalimiinta ajaanibta ah oo aan ku hadlin waxaan ingiliish ahayn si ardayga ay uga baxdo meeshii oo magaranaysaa in soomaali loogu tarjumo ingiliishkii ay noqoto ingiliish to ingiliish ardayguna uu ku khasbanaado in uu halkaas kagala barto macalinkii kala qaado kala jaanqaado macalimiintana dhigta haddana waa ajaanib keliya wax macalimiin oo soomaali ah kuma jirto macalimiinta ajaanibta bayna ardaydu sidaas communication-ka ingiriishka ah kula yeeshaan ulajeedku waxa weeye in laga saaro ardayga inuu ku fakaro af soomaali la bilaabo heer uu ku fakaro ingiliish oo macalinku danaha uu rabo iyo barnaamijyada uu rabo iyo waxa uu ka rabo ardaygii uu ugu sheegan karo af soomaali asaguna ugu jawaabi karo ugu sheega af ingiliish asaguna ugu jawaabi karo laakiin ay meesha ka maqnaato in ardaygii uu maxay af soomaali ku raadiyo erayga ingiliishka ahaa kadib markuu soo helo uu ingiliishka keeno maya waxaa la rabaa ardaygu inuu ku fakaro luqadda ingiriishka focus-kan uu saaro sidii ingiriishkiisa u kordhin lahaa waxa weeye uu waxna ugu baari lahaa waxna ugu raadin lahaa dadkan ugula xiriir lahaa si ay ugu sahlanaato hadda ka maalin haddii uu dibadda tago in uu luqadda ingiriishka kula xiriiro ummaddaas adduunkaas kuwada nool oo luqadda ingiriishka u fududahay jaamacadaha dalka aad bay u badan yihiin aad iyo aad Hodmas jaamacadaha ka horreeyay kuwa ka dambeeya kuwa ka sii dambeyn doona laakiin waxaa la isku dhaafay waa tayada waxbarashada iyo sida wax cusub aad u soo kordhiso mar walba goob waxbarashada aasaasiisa ama wax walba noqdaa
هدمس محي وقدو انتها جامعة لها كلام واسح قفل بو اسويدين يا مركة او جامعة دورنا يو ورانيقا محاين كو دورنا يا جامعة دان مركة هدمس واحد جامعة لها وقدو انتها واحد ويهي إن أي كنتي كلية ذو سديتهم برسنتج بقول كيبا سديتهم بقول كيبا أندر كالجبران هدي لو بعدنا أي نقطة إذا أجانبه لو كان صدق إن سيدا أكتر هاي تلكومينيكيشن كشركة ذا سومالي كتير بقى وحوي وحبهين تتكلم برتاي سايبر سكورتي سيدا إسكيد في عن إن لو صور رقاب سايبر أهانت مركا ما ده سوق المعلمين دكته معلمين وحوي خبرات دير كله أرداد برنيسان وحي أولهان دونان فرصد أما أود أولهان دونان إن أي شقوين بدن أو صومالي داد دي بدأ وكين سنشرين أي ماشي أغب حضو أي نقطة داد صومالي أو برنامج كاس برطة مركا وكل يدعو صبوية وقت قودون وكيري هاي انتي هوري سيدو قلة وحاوية أرداد برطة أو كبرنيسة جامعة دا إن كل يدهاس وحبرشادة وحا أي فرصد أهليان إن أي كورسيقا إنجليش كاسفري أكولكتان oo inta ay ka dhameeyaan koorsiga ingiliiskooda ful ka noqonayo oo noqonayo qof baaritaan ku sameynaya oo noqdo sidoo kale jaamacadu waxay ardayda fursad u siinaysa in ay helaan shaqo barid ama shaqo tababar oo ardaygu inta uu jaamacada dhameeyin semesterka ugu dambeeya ama semesterka horeeya la geeyo goobtii wax uu baranayay looga shaqeynayay oo ka soo shaqeeyo soo arko sida ay tahay sida suuq uu yahay oo arko saas ay uga duwanta jaamacada kale yoolkii loo aasaasay jaamacadda Hodmas sidee ayuu laga mirayay ama mira dalkii walaal dhow Hassan walaal yoolka wali waa taagan Soomaaliya in laga helo arday markaas markay soo qalin jabiyeen hore ka shaqo abuura waxa weeye waa yoolka ay rabto inay gaarto Hodmas markii aynu helno dad saas imeenaya ayaan kamera dhalinay midaas ayaan waxaan dhig karnaa waan gaarnay laakiin hadda anagu stepki kowaad waa qaadnay waxaan u baahanahay kaliya ta waxa weeye in fursadaas la siiyo dadka ay wax bartaan ayna arkaan heerka ay isgaarsiin karaan qofka haddu dadaalana u tagi karo ardayga ah qof walba oo ardayda ka mid ah Soomaaliyeed uu u gaaro yoolka uu heegsanayo waa su'aal aad muhiim ah haddii aan isku dayo inaan koobo ardayda Soomaaliyeed ee aqoonta u ooman ee raba inay wax bartaan waxaan kula talinayaa in ardaygu uusan wax ku dooranin qaab caadifad ah ama uusan ku dooranin qaab ma garanaysaa qofkan wixii in lagu khasbo oo kala ah khasab ah uu ku doorto asaga oo sameynaya aqoontiisa iyo waxbarashadiisa intii hore uu soo maray soo qiyaasaya fursada hadda ka jirta suuqa fiirinaya kuna xisaabtamaya marka uu ka soo baxo jaamacad ama uu soo dhameeyo sida ay noqon doonto xaaladda markaas iyo baahida loo qabo maadadaas uu jamanayo inuu barto صدح وحيابه سوق قياسية سوق قياسية أود هاد أولي هاي فرصة سوق كتيرته إيو باهيد الله قبو إيو سيدو كالي إن أي قصو وقصو بحكار أسوق ربطان كيسونا أي كل ما يسترانت هاي إن أو ماددان أما كورسيقان أما أو قلو مركا أرديد وحن كلا تالين لها إن أو صدح هاي سميسان سارو وحا أدوني إنو برتو مركا أو صدح هاي سميسان سارو بوحو هليا فرصة وكو أغادو meesh uu ku haboon yahay iyo waxa mustaqbalka noqonaya waxa uu wax ka sameyn karo ama wax ka noqon karo taas waxay sahleysaa mustaqbalkiisa inuu noqdo mid ifaya haadirkiisa hadana uu noqdo midka magarnaysa uu ku liibaano
waxaan ku dari lahaa fursada ay u hayso jaamacadda Hodmas ardayda hadeer dugsiga sare dhameysay oo ah in jaamacaddu ay hayso kulliyado tiro badan oo u furan ardaydana ka soo qayb galaan sidoo kalena ay siinayso ardayda scholarships kulliyadahaas sida hore u sheegeen ay siinayso English free ah sidoo kale jaamacadda waxyaabaha ay siinayso ardayda jaamacadda soo galaya waxaa weeye exchange programs wax layiraahdo oo ah jaamacaddu inay la leedahay xiriir jaamacado kale oo dibadda ka jira Korea, Malaysia, Turkiya oo jaamacaddu ay fursad u siinayso ardayga semester ka mid ah semesterrada uu dhiganayo jaamacadda inuu ku soo qaato saddexdaas dal mid ka mid ah oo meesha ugu fiican markaas maadadiisa laga baranayo uu tago semesterkaas kusoo dhigto sidoo kale ardayda inay jaamacaddu u sameynayso qayb dhan oo ah career counseling ama shaqo abuuris ama shaqo baridda qofka si loo bari lahaa meesha uu ku haboon yahay xilliga uu tagi lahaa iyo meesha uu tagi lahaa intaas oo fursadood bay jaamacaddu u haysaa ardayda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan gobollada qofkii jooga qofkii Muqdisho jooga intuba waa ay ka soo qayb gali karaan wayna ka faa'iideysan karaan fursadaas ay jaamacaddu u haysaa ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan radio iyo TV-ga Shabeelle aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbartaan barwaaqo gaarne warbartaan barwaaqo gaarne gudahan daawadayaal halka ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii booqashada goobaha waxbarashada aniga Xasan Kaafi Xaji Maxamed ayaa idin la socodsiinayay dhanka kaameradana waxa ka qaabeynayay Abshir Muuse Salaad Qaari inta dib dambe oo kulmi doono nabadgelyo warbartaan barwaaqo gaarne warbartaan bartaan barwaaqo gaarne